جنرال أبو كرحود oo kamid ahaa musharaxiinta ka hartay tartanka madaxweynaha Hirshabeelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday inuu Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ka dogo magaalada Baladweyn maanta Isniin. Saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle ayaa u xaqiijiyay KNN in jeneraalkan oo wata maleeshiyad fara badan uu fariisin ka sameystay deegaanka Ceelgaal oo 13 kilometir u jira magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inuu dagaal ku soo qaadi doono bartamaha magaalada haddii uu soo gaaro Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ee dhawaan la doortay, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Sarkaalkan oo haysta maleeshiyad aan yareyn iyo hub ayaa ka tirsanaa musharaxiin badan oo ka haray doorashada Hirshabeelle markii ay sheegeen inuu hareeyay musuqmaasuq badan iyo boob lagu sameeyay kuraasta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka Jabuuti ayaa ku guuldareystay inay xaliyaan tabashada jeneraal Xuud, waxaana dib loo dhigay safarkii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ilaa iyo Arbacada. Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro jabhada xoreynta Hiiraan. Waa garta. Wuumintigeeda ka jira. Ay. Sadarada waxaa lagu yaadaa Liberation Front of Hiiraan. Marka iyo Hiiraan ka xoreynayaan jabhada? Waxaa laga xoreynayaa xadaradii ka dhacday Hirshabeelle. Waa garta. Doorashada xagdarada ayaad ee ka dhacday Hirshabeelle ayaan ka xoreynayna. Ma sidaas ayaa loo aasaasay jabhadan aad hogaamiya u tahay mise si ka duwan? Jabhadan saasaa loo aasaasay dadka dulmka iyo elektarada wadane oo qaladkan iyo doorashadan qaladka dadka dhex keenay waa la yaqaanaa wafaajasin iyo farmaajo. Marka maxaa ka jira doorashada oo in ah ama dhibaato ah oo ay reer Hiiraan tabanayaan, gaar ahaan jabhadaada iyo adiga maxaa idinkaga dhex muuqda oo idinku qasbi kara inaad qori qaadataan? Waxaan ugu qasbi karaa qofna wuxuusan rabin in laguusan dulin karo. Ay. Qofka bini'aadamka xuquuq uu leeyahay. Waa garta. Sharciga dastuur ka jira adduunka. Ay. Haddaan hawl kastoo dhacdo ama doorasho kastoo dhacdo aan la waafajinayo oo anaa xoog badan oo dowladdii ah ay imaanayso oy dad wada qaadanayaan doorashadii aradaas xuquuqda bini aadamka lagu tuntay reer Hiiraan ayaan diidanahay. Marka maxaa dastuurka baalmarsan ama xeerarka dalka u yaala aanay waafaqsaneen oo doorashada Hirshabeelle ka dhacay? Hal iyo laba maxaa sheegi kartaa? Dastuurka waxaanu waafaqsanayn doorasho u dhacda lama arag madaxweynihii oo jooga madaxweyne ku-xigeenkii inuu qaban qaabsado baarlamaankii iyo guddidii iyo wixii oo dhan uu isku darsado musharaxna uu noqdo asaga meeshanuu madaxweyne ka noqdo. Sidee ayuu isugu darsado guddiga? Waxaan ognahay doorashada inuu soo magacaabo madaxweyne waare. Guddiga doorashada oo madaxweyne waare soo magacaabay si saxa uma dhicin. Dadkii shaqaalaha waa isaga ka shaqaynaya ayuu. Haddana u dhicin laakiin eedeeda adigu waxaa saaraysaa Cali Guudlaawe oo hadda madaxweyne ah. Yaa la eed haddaanay si sax u dhicin? Ninka warqada qoray xafiiskiisa ka soo baxday saxiixiisa ku yili calimahan. Maxaa Cali ugu dusha ugu saaraysaa? Cali waxaan dusha uga saarayaa ninkaas 4 sano oo meesha yeestay ummaddu dhan waa ka warqabtaa la heysta uu ahaa Cali Guudlaawe. Yaa ha la heysta? Waale. Waa garta. Marka kombentanta ma ahayn, kombentanta ma ahayn markaan kula eego waxa waaye nin wax suuragelin kara ama wax qaban kara ma ahayn. Annaga Cali Guudlaawe kama hayno waxaan haystay oo aan xoog ku haystay waare oo madaxweynahayga ah, madaxweyne waarana kama hayno Cali Guudlaawe oo madaxweyne ku-xigeenkayga ah ama dad ka mid ah Hirshabeelle xoog ugu haystay. Adiga warkaaga marka laga soo tago cadeyn kale ma haysaa? Cadeyn kale waa hayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan weydiin kartaa, reer Jowhar oo dhan weydiin kartaa. Waxaa dadku ogyahay, raadiyaashii ogyihiin ayaa xaqiiqa ayadaan. Xaggee ayaa ka keentay ciidankan ama maleeshiyadkan kula socda? Maleeshiyadkan waa maleeshiyan isku jira oo reer Hiiraan. Hiiraan haddaad doonaysa inaad xoreysaan, dhib ayay qabtaa Hirshabeelle? Dhib kuma qabtay, waxay ku qabtaa Al-Shabaab oo meelo badan oo gobolka mid ah go'doomiyay sanado bulshada go'doon ku jira. Dhibaatooyin dareen ka jiraan imaad ka xoreysaan? Horta Soomaalidu waxay ku maamadaa odan dhacmeed si u kala sarreeyaan loo kala guraa. Horta waxaan boobkan iyo dhibkan iyo dhacan weyga ka jiro aan damiyo. Dhibka adi kaligaabaa qaba, reer Hiiraan oo dhan kulama qabaan? Reer Hiiraan oo aan ila qabin, Baladweyne taariikh ay leedahay, Hiiraan taariikh ay leedahay.
annaga waxaan ognahay in balad weyn oo diyaal shir ku qabteen la yaqaan oo reer Hiiraan ah ay soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday Jowhar madaxweyne Cali Guudla soo dhaweeyeen waxaan ognahay in madaxweynuhu ku xigeen reer Hiiraan ah oo doorashada ku soo baxay in hadda magaalada balad weyn joogan in ayagii xaalay kula kulmeen iyo habeen ka hor ka dalbadeen inay joojisid qalaalasaha magaalada soo ku reer Hiiraan ma aniga shalay galaba ii waxa ii gubernatori ay waan wada hadalnay waa jirt qofka bini aadanka wax haday dacaan wax waa ka taban kara hadaan wax tarto in ay qanciyo Soomaa marka ma dagaal baa ku raadinaysa qanaacada hadii aniga ba dagaal iga doonay ana dagaal baan ku raadinay yaa dagaal kaaga doonay farmaajo ifaad ay doonay annagu farmaajo ifaad Jowhar ayuu jiraa maanaan arag doorasho ku jiray annaga waxaan ka hadlaynaa Hirshabeelle madaxweyne farmaajo Jowhar ma tagin Fahad Yasin ma tagin xubna dawladda ka socodana ma tagin arinta Soomaaliya oo dhan dad ay u soo taa waag waxa la xoogi aad ogtahay galmudug ay waxa la xoogi baydabo kana sidii oo kale loo xoogi you know that waad ogtahay taas xaqiiqo waa Soomaaliya oo dhan awoodo waxaan daalaga qabsan kara maaha doorashadan aad xoog ku tilmaamtay ee aanan arag mucaarad ee aanan arkin muhaafid oo ay beesha caalamku arkin ee kaliyaad aragtay maxayd mucaaradka wuxuu iman kara markii si istaraatiiji kale ah dowlad shaqeeyo ayaga oo loo tusto waxaan sameeyaano waxa ay sameyn karaan after that markay dhameeyaan optionkooda ama danahooda kabacdi oo qaldaadkooda la wada xiro in markaas wixii hore oo mucaarada ay banaa ku soo baxay hadda wada aan ahay inaad dagaalanto ma u haysa reer Hiiraan dagaalka ma bixi karaan waa dadaalani aniga maala soo arkay inay daalayeen Soomaalidu dhan iyo adduunka ka warqabtay gobolkaas gaar ahaan magaalada hadda aad joogtay ciidamada ku dulhayso in dadkoodu dhiban yihiin maalinna ay biyo laani ka cabdaan maalinna ay biyo ku baxaan oo barakacyaal yihiin gargaar jirin shaqo jirin amni jirin marka intaas oo dhan ma arki wayd ayadoo saas ay tahay haw ay haw aniga leeyma boobi karaan ku riin wixii Soomaalinima wixii cadaalada wixii dad uu ku heshiiyo diyaar aan u ahay marna ma wada hadashan Cali Guudla aniga ma aqaan aniga mana wax laayo cid daasi san gudoomiyaha gobolka oo wada hadal la gasho ma jirta maya gudoomiyaha gobolka maxaa ku wada hadashay Hiiraan gudoomiyaha gobolka waxaan ku wada hadalay Hirshabeelle inay doonan tahay waa gart ma kula qaba isaga waa ila qaba inaad dagaalanto ma kula qabiya maya wuxuu kula qabaa waxa kale lagu raadi aan waan wax ku raadin wali laakiin dadkan waxa ka dhaadacsan Afrika waa xog annaga tii hore oo Hirshabeelle ahayd heshiis aan ku galnay ayaduna xawaale raadi ahayd heshiiska aan ku galnay waxaa aan dhex joogay walaal la yiraahdo iiga waxnoo kala qoysi madaxweynahana waxaa la siiyey xawaale madaxweynuhu ku xigeenkii caasimadana waxaa la siiyey Fiixira Abgal iyo Jowhar ay okay haddii markaa systemkii aan ku heshiinay oo ahaa sidan gudoomiyaha baarlamaanka in la siiyo galdaal bixinka dejin la siiyo borsaskii oo dhan hadduu sii u dhisan yahay aniga kaligay meesha layga saaray ma xaq bay kula tahay xaq iyo xaq darro waxay tahay waxay u baahan tahay in la baaro waxaan hadda ka hadlaynaa la baaraa war waxaad u jeedo miyaa la baaraa leedahay xaq iyo xaq darro waa in la baaraa annagu ma hayno meesha shishaagu annagu shishaagu dad cabsanayso adiga oo dadka u dhaxeeya oo reediya hadaana soo wacay laakiin wixii xaqa waa inaad sheegtaa oo dayidaa annaga waxaan cadeyn u haynaa sheegi karnaa qoraal noocaasna weli ma arkin haddaan nala wadaagtina waa baahin doonaa ugu dambeyn noocaasa qoraal noocaasa iigala haysa iyo inka ahaya dadkoo dhan ahaya waa maasanta waxa iga waranta ciidamada AMISOM Djibouti waxaan xukumay inaan wada hadashayn oo warqad aad u qortay ma jirtaa waa jirtaa warqad uma qorin laakiin wada hadal waa jiraa yar oo ah waliba aniga aan ahayn dad kale ah oo political conflict oo tribal ay jiraan waay waa maasanta ayagana mandatekooda waxa waaye mandate federaal ah waa maasanta hadda haddii dowlad goboleedka Hirshabeelle diyaar u tahay inay kula hadasho qanaacadaada raadiso ma diyaar ma u tahay inaad la hadasho waa diyaar aan ahay waa maasanta wada hadal mar kale ma diidayaan oo mana diiday in la wada hadlo waa qaba oo wixii qaldaad la istusto ee xaqana la raaco ciidamada milishiyadka ayaad hayso reer Hiiraan uga faa'iideyn doontaa oo dhibka kale haysta ma uga dulqaadaysaa
laakiin way kugu dhalan weeyday intii sana ay dhaafteen tii aan kaliya Soomaaliya xataa dirkeystan kaga dulqaadi doona laakiin maadaama ay hore kugu dhalan weeyday oo hadda uu kugu dhalatay ma loo qaadan karaa in aadan dan guud oo gobolka Hiiraan aad raadinin ee aad dan gaar raadinis maya aniga wali yaqaan in dadkan u dhashaan gobolkan u dhashay dadkoodu ay yaqaan in ka raftaa warsan gartaa in waligi dan gaar ahaan inta raadinay hatta waxaan ku sheegayaa sidii warkii ka dhacay Soomaaliya aniga ka qayb galinayay intii diidan aan ku jiray inaan xamar la burburin dadkan aan la gelin ee kaashi gaarsiisinta muwaadinimadeeda laakiin haddii lagu soo gudo noqdo in lagu cayaaro muwaadinimadeeda in aan ka yeelay in